guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Soomaaliland iyo sidoo kale guddida joogtada ee golahaasi guurtida ayaa kulan ay albaabada u xilayeen oo muddo qaatay la qaatay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyagoo su'aalo ka weydiiyay hawlaha uu qabto shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa isagoo maareeyuhu si cilmiyeysan uga jawaabay su'aalahaasi ay weydiiyeen guddida joogtada ee golaha guurtida iyo sidoo kale guddida arrimaha bulshada ee golahaasi ayaa ugu wada jawaabay kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida iyo sidoo kale guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood waxaa doontiisa socotaa arrimihii biyaha waxaan daba soconnaa guddi ahaan warbixin aad guddida golaha hore usoo gudbiseen kalfadhigay COVID-19aad kaasoo ahaa laba mashruuc oo waaweyn oo qarankan loo waday oo midna ahaa kii mashruucii biyo soo saarka midna uu yahay mashruucii biyo qaybinta qaniga labadaa mashruuc wixii noo sheegteen wixii idinka qabsoomay wixii dhammaaday iyo wixii qabyo ah caqabadaha yaalla iyo xalka lagaga baxayo annagoo rajaynayna dabeetana inaanu goobo cayiman imanka oo kuwii barkadihii soonkan imanka laga sameynayo hadayga maxamed haybat hadday daami tahay intaana bal halkay marayaan aanu kormeerno intaan cidna raacisan aan soo eegno soo aragno bal halkay marayaan intaas umaan maarayay kusoo gudbinayna dabeetana si aanu warbixin waafiyan ugu celino golaha waa ka baxaynaa ujeedadeedu intaas ay daaran tahay soo rajeyn kale technicalkii qoloyinka kale way ka wanaagsanaa laakiin qiimaha ay qoladan aanu qaadanay ka jabnaa marka imika waxaan kalsooni ku qabnaa qoladan ka horreysa iyagu ka qaalisana technicalkoodiidu ka way u wanaagsanaa runtii inay dhammaystiriyaan waxaanan u aragnay tusaalayaal farabadoo la Hargeysa lafteeda ka sameeyeen shirkadan localku wax kaleba may dhiseen waxaa igu bildinkii iskala tanka inay sameeyaan sida qoladan kale Faransiisku ujeed ay arrimihii kale u samayso wax adag maha marka qoladan waxa weeyaan waxaanu ku qaadanay inay samayn karayaan waayo aragtidaanu saaragnay meelaha sabiyada kale marka loo eegay mashaariicda wadamada waaweyn caalamka fula runtii waa mashruucya laakiin marka loo eegay qarankeena soo koraya oo mashaariicda ugu waaweynaa laga fuliyey dalka mashaariicda biyo sida xilwaan maxamed sheegay laba u qaybsamayay mid laga keenay biyaha ilihii biyaha geed deble ilaa samayntii ceelasha samayntii booster stationka amba meeshii maxay pumpskii generators halkii biyaha soo tuuraysay dhigistii pipelineka ilaa Hargeysa oo la keenayay barkadda kaydka biyaha ee hore Chinese-ka loo yaqaano iyo mashaariicdii biyo qabinta magaalada mashruuca ugu horeeyo ah mashruuca laga keenay biyaha Geedoble ilaa Hargeysa oo ah runtii mashruuc weyn waqtiyo kala duwan soo maray imikana ku jira marxaladihii dambe ama marxaladii ugu dambeysay ee xagga fulitaankiisa mashruucaasoo loo yaqaano Hargeysa Airborne Water Supply Upgrading Project amba afka qalaadna faleega loo soo gaabay HUSA ama mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa si kale aga luqadeena marka la eegano waa mashruuc runtii ay iska kaashadeen deeq bixiyayaasha midooda Yurub iyo iyo deeq bixiyayaasha taageera sanduuqa horumarinta Soomaaliland Soomaaliland Development Fund SDF mashruucan waxaa gacanta ku haysa oo markii la tartansiinayay shirkadaha fulinta ku guuleysatay shirkadda Itoobiyaana oo loo yaqaano maxaa Awash Welding oo kula jirtay heshiis iskaashi shirkad Faransiis ah oo iyaduna loo yaqaan maxaa nidaahdaa Felges Mazan oo consortium waxa loo yaqaan kooda jireen laba hawlood kala duwan oo kala qabanayeen oo shirkadda Itoobiyaanka waxay qaabilsanayd maxaa nidaahdaa pipeline-ka inay dhisto soo dhigto pipeline-ka oo 23 km laga soo bilaabo barkada cusub ee Geedeble ilaa iyo kaydka biyaha ee Hargeysa oo 23 km noqonaysa dhigtoobe dhumucdiisu yahay maxaa 24 inch diameterkiisuna yahay 600 mm diameter dhumucdiisu yahay 600 mm isla mar ahaanta qaadi kara ugu yaraan markiiba 24,000 m3 4,000 km cubic oo biyaha
ilaa 30 kun oo metri kubik oo biyo gaare. Halka shirkadda Franciski iyadu noo qaabilsanayd samaynta maxaa la yiraahdaa electromechanicalkii. يعني نظام كي الكتروميكانيكا هالكا بومبس كي بيها سوي توري جنريتريس كي يركب يدا سيستم كا يدونا كمسؤول كتاي قيبت هروح حلوية غانا باكيتشون وات بايب لاين كا مركي تلمنا حلوية غانا محاني لعضا باكيتش تو ووحا وحاويا نوحا الكتروميكانيكا هالكا وحا انتا وهلية شكتا فرانسيسكا نوردي سوسي الكتروميكانيكا هالكا وحا يبا عندون تا محاني لعضا aan maalihii de lagu rakibay pumpska oo gurigi pumpska lagu rakibay halkii generatorada lagu rakibay maashi cusbada shidaalka lagu keydinay fuel house wax loo yaqaan iyo maxaa nadii barka de cusbada keydka waa xarunteena hore ay geeyday loo lagu guuri doonaa dooxay ku saaran tahay marka barigi mashruuca la qorsheeyay waxa la isla gartay inay munaasab tahay in mid cusub la sameeyo aad ma haysaa wax shaqo la qabtay شغلة لأنه مشروع عن الناس عدا بايب لانك شركة توبيا لنا في نيسا واحد دبا قل كيس يوم مين تتويدا اسكالا شركة شاملة و انجينيري كان مريا فركا والله يعني لو يغانا فيش نو موطا عن ترسبوتيشن شركة دا سمارك يسو سيرتفاي قرا يسو يسو عنسي حسو شركة دا توبيا في الشغلة انت عين تاني قبطي يسو عنسي حسو ay qolada maamulka guud leh iyo UN habitat baan maamulka guud leh UN habitatna ay hoosay una saxayay oo baa la bixiyay lacagtiisa marka waa shaqo la qabtay laakiin shaqaal la qaban la bixiyay mashruucdani meeka biyaha biyeglinta magaalada dafankoodu iyo dhulku noo dhimay marka filintiisu bilaabanto ayuu bay bilaabaysa kuwan horena ma wixii shaqo la qabtay mise waxa dhiban wixii shaqo la qabtay of course ee la certify gareeyay dafankeedu waa la bixiyay laakiin waxa dhiban waxa ku xidhan tahay shaqada fulisa kadib lacagta la bixiyay seeta mid kale aad muhiim ka doonaa xog inaan saaro maadaama ay xukuumadda cusbana xilka la wareegayso ka qayb galkii dawladda Soomaaliland dawladda Soomaaliland mashruucdaas wixii aan ku lahayn wali dad bixiyasho inaga sugaya waa 1 milyan dollar buu qolanka dawladdu inay ku darto ha dawaay mid uu yiri waxa lagu xidhan maxay aasaato kana foonashid yani si aad lahaashiin oo moojisan wala bixisan 1 milyan dollar aad ku darto mashruuca midaas noo mid muhiima حكومه عصب حكومتي هورنا اي كو بلان قاد اني ميزانيه سنه ما كو دريسو سلمرهان تاع لغا سوبيه حكومه عصب هوغامينيه مدحوينها لا دوقتي مدحوينا موسى حسين عبد موسى بيح عبدي ثلاثه دلك لو ريغ دو انا رنتي سي مشاريع دو اي غو دمهيس ما سي دغدغا حمسه جامع حسين اوو ستار تي في هرغيسا.